taliska ciidanka booliiska dowladda iskeeda madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa shaaciyey qamri ay sheegeen inay ka soo qabteen qaybo ka mid ah gobollada Somaliland. Ku-xigeenka hoggaanka howlgalka ciidanka booliiska Somaliland, Gaanshaalla Dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil iyo taliyaha qaybta booliiska ee bariga Hargeysa ayaa soo bandhigay qamri ka kooban 283 liter oo ay ciidanka booliiska saldhigga Macalin Haaruun xalay ka soo qabteen dowladka magaalada Hargeysa. Waxa ay sheegeen inay soo qabteen dadkii ka ganacsanayay, waxa ayna baaq u direen shacabka iyo ragga caadeystay soo gelinta qamriga deegaanada Somaliland. Waxa maanta bisha 20-aad tahay, 26-aad bishii 20-aad 2022-ka ciidanka qaybta bariga ka howlgaleen dowladka magaalada Hargeysa, taasoo ay ka soo qabteen baabuur nooha iyo khamri dhan 3,800 litir oo khamri ah oo ka adarkaysaana iyo gaadhigii nooha. Howlgalka ciidanku ma joogsanayo, 24 saac ciidanku waxay ku hawlan yihiin sidaa u soo qabqaban lahaayeen khamriga iyo xashiishada iyo maandooriyaha iyo dadka wixii dhibaya ee ummadda dhib ku haya oo dhan. Waxay ciidanka booliiska ee qaybta bariga Hargeysa gacanta ku soo dhigeen khamri tiradiisu dhan tahay 283 liter, kuwaasoo ay ka soo qabteen duleedka magaalada isagoo ku soo gelaya si dhuumasho ah. Haddaba dadweynaha ka ganacsada khamriga, kuwa keena, kuwa soo dhiiba iyo kuwa soo qarqarinaya, intaba waxaan uga digaynaa in ay isku dayaan in ay waddanka soo geliyaan mukhaadaraad ka mamnuuca. Waxaanad ogaataan in marnaba iyo si kastaba oo ay isugu daydaan in aydun keentaan waxyaabaha mamnuuca ka ah waddanka in la soo geliyo, in ciidanka booliiska aydan ka dhuuman doonin. Zakariya Cismaan Cabdi, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Jowhar.